مدحنا دولادة فدرال كسوماليا دولاد قبلادي دوس لقارتي وقتي قلا بلابا يسو حلستا مدنياشا لبدا عقالي بارمان كدالكا قد قا قبان قابادا دورشادا كوراستا حلبانا دا يستنى ترادا قبلادا وقويو اللا مقعابي تاليسك عيدا كامي سومي يتوبلان وشيغين اسكا كاشانا ينسيدي ساند كام بال شباب لوغو ساري لاي قبل كتوبادا دحيد فافاهينو كسوباح يا قسارا كدا شهوين اسكو قرحيسي اسكر كميدا عيدا كدولادا شعب كودين تيم مدافيع على الشباب يوليبا عيدا مدى الدولادة اتكود افسدان غيبك من الشباب الله هوسي ديارادة دقالو الدقين كفولي غيبك من الدقمدة الواقع قبر كاسي قدم اسكاري كتر سنع عيدا كالدولادة او دين لغو حكومي كدب كفسي وقيسي دولي مادية توس كاود حي يوغاندا هي سوماليا او دبو بلاد كدب سامينتي كوفي سقالي تبن كان عصد سوماليات او كان عصد سوماليات او كودين تي دالكا كونفر افريكا iyo meedad hor leh oo laga leh xeebaha dalkaasi Tunisia madaxtooyada Soomaaliya wali waxa ka soconaya shirka u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada waxana soo baxay macluumaadyo sheegaya in dawladda federaalka maamul goboleedyadu ba isla garteen waqtiga la bilaabayo soo xulista mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka wararkii ugu dambeeyay Rijal Cabdi Maxamed ayaa soo koobay madaxweyne farmaajo madaxda dawlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulamo waxay la yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaana kulamadaas lagu heshiiyay xilliga la qabanayo arrimaha doorashooyinka ee tan madaxweynaha wararkii laga helay kulanka waxay sheegayaan in madaxda ay ku heshiiyeen in kursiga ugu horeeya doorashada aqalka sare la doortay 15 Oktoobar ilaa iyo 25 bisha November ee sanadkan 2019 halka la isku raacay in doorashada kuraasta golaha shacabka ay bilaabato 15 bisha November ilaa iyo 15 bisha January ee sanadka soo socda sidoo kale xogaha la helayo waxay sheegayaan in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacayso bisha February 8 oo ah xilligii hore u dhacday doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay isla markaana madaxweyne Farmaajo ku adkaystay in waqtigaas ay isdhaafi karin doorashada wararku waxa intaas ku darayaan gudiga farsamada doorashooyinka heer federaad, heer dowlad goboleed iyo gudiga xalinta khilaafaadka lagu heshiiyay lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Wixii war ay ku soo kordhaa kulamada madaxtooyada ka soconaya ee faahfaahin ku saabsan baa heshiiskan hordhaca ah iyo xogaan xilnisa barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. dhinaca kale isla guddiga qabanqaabada doorashada xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya gobollada waqooyi ayaa la magacaabay gudoomi cabdi xaashe ayaana magacaabay xubnaha guddigaasi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa wareegtay uu soo saaray wuxuu ku magacaabay guddi xildhibaano iyo senatare isugu jira kuwaas oo qabanqaabinaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ku matalaya gobollada waqooyi ama deegaanada Soomaaliland warqadda uu gudoomiyaha aqalka sare ku magacaabay xubnaha guddiga doorashada gobollada waqooyi ayaa waxaa loo diray madaxweynaha Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada qoraalka gudoomi cabdi xaashe ayuu ku xusay in aan lagala tashan xildhibaanada iyo senatarada gobollada waqooyi ee ka soo jeeda heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-dii bishii ka soo gudbay kaas September kaas oo lagu heshiiyay hanaanka habraaca doorashada Soomaaliya xubnahanana magacaabay waxay ka koobiyeen 7 xubnood waxaana gudoomiye lagu dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waa wasiirka maaliyadda ayaa gudoomiye lagu dhigay halka gudoomi ku-xigeen lagu dhigay xildhibaan Maxamed Cumar Carte halka xogeyana looga dhigay xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd afarta kale ee qaybta ka ah xubnahan waxaa qayb ka ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xubin laga dhigay Maxamed Cali Xaga oo isna xubin ah جمال حسن إسماعيل أو حبين أه يا سناتر عبد الرساق أحمد علي أو حبين أه تضبطان حبنات أياه كشقين دون قوان قابضة دور شدة حبنها حلبان ندا سناتر هذا إيا أقل كسارة وأقل كسارة إيا قلع شعبك كي إيمانا يا ديغا ندا وقوي tal iska ciidanka AMISOM iyo kuwa Jubaland waxa ay sheegay in iska kaashanayaan in sanadkan intuu dhamaan baal shabaab laga saaro jubada dhexe taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo jooga ayaa gaaray magaalada Kismaayo isagoo qayb ka noqday shirarka dhanka amniga looga hadlayo ka dhacay magaaladaasi shirka kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubaland Maxamuud Sayid Aadan waxuuna sheegay waxyaabaha ugu waaweyn isla meel dhigan uu qayb uu ka yahay in gobolka jubada dhexe iyo baraha kale muhiimka ah al-shabaab ee hadda maamula in laga saaro
ciidamada amsoomo mandateedu yahay inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada ee muddo dheerna Soomaaliya joogay haddana soo gaaray xilli ay kala wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada amsoomo maanka dalka iyo dib u xoreynta ee barnaamijkii ee muddo dheer la riixay ee Juba Corridor oo baaqday in hadda dib loo cusboonaysiiyo taliyaha iyo tali ku xigeenkii saraakiisha la socotay waxay ku ammaaneen dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland adkaysiga iyo si ay hadda jeer heegan ugu yihiin difaaca iyo amniga horumarinta Jubbaland iyo tallaabooyinkii guulihii ay maalin weygagala soo dhaafay ka gaareen cadowga sidii qabashada Janaac Cabdalla iyo deegaano kale. Kadib waxaanu istusnay in loo baahan yahay in siyaasaddana ay dhinac noqoto maadaama dalka doorasho galiya ammaankana uu dhinac noqdo ee aan lagu mashquulin siyaasadda ciidamada amsoomno mandateedkooda ay ku sugnaadaan. Wuxuu taliyaha markan ugu bishaariyey in asaga uu hadda doonayo in uu gacan naga siiyo qabashada iyo xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo buundooyinka saddexda. Maadaama annaga aanu hormuud nahay u diyaarsan nahay waxaa kaloo hoos laga xariiqay shirka joogtada ah ee bishiba mar la qabta oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada amsoom saddexda qaybood oo kala ah sector 6, sector 3 iyo sector 2 iyo saaxiibada kale kasoo qayb galaan in la xoojiyo shirkaasoo nuxur ahaan ka soo baxday guulo fara badan oo soo jiitay in iskaashi ciidan la sameeyo saldhig u noqday in shirkan la joogteeyo go'aanada ka soo baxo oo dowladda Jubbaland ay la wadaagto dowladda federaalka ciidamada amsoomna ay la wadaagaan xaruntooda xalane. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku xigeenka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhinaca kale aan eegaysa aan ku soo laabto wararka la xiriira caasimadda, haweeney walxaha qarxa isku soo xeebtay ayaa isku qarxisay askar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya, faahfaahinaya ka soo baxaya khasaaraha. Cabdulqaadir Jakarta ayaa eegaya warbixintan. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa warar la helay waxa ay sheegayeen uu ahaa haweene isku soo xirtay waxyaabaha qarxa, isla markaana isku qarxisay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa NISA, qaybta loo yaqaano ilaalada shacabka, xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow isgooyska Black Sea, una dhexeysa isgooyska Daale iyo sidoo kale isgooyska Black Sea degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Goob joogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen dhimashada qaraxaasi laba ruux oo kala ah sargaal ka tirsan ciidanka NISA, gaar ahaan taliyaha qaybta rarcadka ee degmada Holwadaag, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Caanageel, iyo haweeneyd isqarxisay iyo dhaawaca ilaa laba ruux oo ka mid ah ilaalada sargaalka, kuwaas oo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tagay halka qaraxu ka dhacay, kuwaas oo muddo saacad ka badan hakiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe goobta qaraxu ka dhacay ay si caadi ah isu furmeen isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana jawiga uu ku soo laabtay sidii hore. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan sugidda Soomaaliya, isla markaana dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo laba ka mid ah ilaaladiisa. Qaraxda ismidaaminta ee loo adeegsan jiray ama loo adeegsado qof soo xiray jaakad laga soo buuxay waxyaabaha qarxa ayaa ku soo batay toobadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay geeb ahaan dhagxaan waaweyn ay ku xirtay wadooyinka jidcadayaasha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxii la xasuustay ee khasaaraha geystay oo ahaa qof ismidaami oo ka dhacay agagaarka maqaaxida ama maqaaxi ku taala talada Xawataako ee magaalada Muqdisho, qaraxaas oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Waagaag dhinaca kale aan eega isna dad shacab ayaa ku dhintay madaafiicay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladdu maanta isku wadaarsadeen Shabeellaha Hoose. Axmed Tifo ayaa eegaya warbixintan. Sidaa dad goob joogayaal ah oo ku sugan deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee risaale u xaqiijiyeen
laba qofood ayaa ku geeriyootay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo dhammaantood isku qoys ahaa kadib markii dhaqdhaqaaqa al-shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya oo gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan awdhiglo ku sugan ay isweydaarsadeen madaafiic sidoo kale waxa ay warar ku tilmaamayaan in sidoo kale dagaal uu dhex maray labada dhinac kaas oo aan ilaa hadda la xaqiijin karin rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay ciidanka waa sida la sheegay deegaanka bariir ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ay ku sugan yihiin ururka al-shabaab waxaana halkaasi ka dhacay dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la ysku adeegsaday inkastoo aan la xaqiijin karin rasmiyan dagaalka khasaaraha ka dhashay wararka waxa ay intaas ku darayaan in goobihii lagu dagaalamay hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya iyagoo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan saraakiisha ciidanka milatariga ee shabeellaha hoose oo ay risaale la xiriirtay kama aysan jawaabin wicitaanadooda sidoo kalena ma jirto wax wara oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhacay deegaanka bariire degmada awdhiigle hoostaga gobolka shabeellaha hoose waxaa sidoo kale jirin in dhaqdhaqaaqa al-shabaab ay dagaalkaasi war ka soo saareen ha yeeshee gobolka shabeellaha hoose deegaaniyo degmooyin dhaca waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay dagaal iyo sidoo kale hubiyeyaal laba dhinac oo ciidanka dowladda iyo al-shabaab ay isweydaarsanayaan inkastoo mararka qaarna ay dhacaan in al-shabaab ay isgaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ee aagaga gobolka shabeellaha hoose ku yaalla markana gedo qaybo ka mid ah gobolkaasi gedo gaar ahaan degmada ceelwaaq waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradeed waxaana lasoo warinayaa in khasaare ay sababtay duqeynta halkaasi ka dhacday maxamed cabdi ayaa eegaya wararka laga helayo degmada ceelwaaq ee gobolka gedo waxa ay sheegayaan in deegaana hoostaga degmadaasi ay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo ilaa hadda aan la garan cidda fulinaysa hase ahaatee dadka deegaanka ay ku tilmaamayaan inay yihiin diyaaradaha dagaalka kenya dadka sugan gobolka gedo waxa ay sheegeen in deegaanada ay duqeynta ka furiyeen ay kala yihiin caws quran garasiyaale iyo sidoo kale xiiseguur dhammays lukoley oo dhammaantood hoostaga degmada ceelwaaq oo ku taalla xuduudda gobolka gedo uu la wadaago kenya wararka waxa ay intaasi ku darayaan in deegaanada ay diyaaradaha kenya duqeeyeen ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata waxaana duqeyntaasi ay sababtay dhimashada dad rayid ah iyo sidoo kale dhaawaca dad kale kuwaasoo la sheegayo inay ahaayeen xoolo dhaqato goobjoogayaal waxa ay ku soo warramayaan in weli aan la sheegin sababta ay ciidamada kenya u duqeeyeen goobahaasi oo ilaa hadda aan la ogeyn inay joogeen ururka al-shabaab dhinaca kale wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha ciidamada kenya ay isugu yareen odayaasha iyo maamulka degmada ceelwaaq isla markaana ay kala hadlayaan kacdoonkii ka dhashay dil dad rayid ah ay ciidamada kenya ugu geysteen qaybo ka mid a gobolka gedo maalmihii u dambeeyey maamulka jubbaland ayaa ku howlanaa ogaanshaha waxaa sababta u ahaa in ciidamada kenya ay qafaashaan dilna ay u geystaan dad rayid ah oo xoolo dhaqataa kuwaas oo ku noolaa degmada ceelwaaq ee gobolka gedo wasiirka amniga ee jubbaland ayaa dhowaan sheegay in jubbaland ay baari doonto waxa ciidamada kenya ku qasbay hase ahaatee waxa uu qiray in ay jirtay weerar ka horreeyey oo ay al-shabaab la beegsadeen ciidamo kenyaan ah oo marayay halka ay dhibaatadu ka dhacday bilihii u dambeeyey waxaa jiray xiisad u dhexaysa dadka shacabka iyo ciidamada kenya ee ku sugan xuduudda gobolka gedo waxaana mararka qaar dhacayay isku horimaad dhex maraya shacabka iyo ciidanka kenya askari ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya ayaa dil lagu xukumay kadib markii la uu qirtay inuu kufsi geystay cali xasan cali ayaa eegaya warbixintan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa waxay xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda kaas oo lagu helay fal kufsi ah war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay in dable xoogga dalka maxamed xuseen cilmi loo xiray kufsi uu geystay degmada wadajir dhibane farxiya cabdishakuur bootaan oo afar jir ah 14kii bishii mey ee sanadkan maxamed xuseen cilmi ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaana xabsi dhexe loo taxaabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dembiga lala xiriyey ee ugu xirnaa hay-adda dambibaarista booliska ee CID-da xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa baaritaan kadib horgeysay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaana xilligaasi loo diiwaangeliyey qiraalkii ka dhashay horgeyntiisa maxkamadeed maxamed xuseen cilmi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay muddeysay in la dhageysto dacwadda ka dhanka ah bilowgii bishii sebteembar waxaana dhageysi kama dambeysta ah ee maxkamadda lasoo gebagabeeyey 14kii bishii hore ee sebteembar
مؤمن حسين عبد الله كحيان كحريري جودة عيد ما قلب سيدا يا محكمة ويديستي إن فرين ولي تحكم كذا إن فلدا بقى كفسي أو سكوف كرين قفكم إذا عيد ما قلب سيدا قرينا أدو ذي إذا سنها يا كدع وذي إن الله قبل قراء الك إذا سنها حكونا هان بدل كيس عطنا يان إن محكمة دي سفر سيدا كل ما عاملان أهل ذا لبنها كاشان لسر حس على النور شو تقدمي محكمة درجة كواد عيد ما قلب سيدا أي على تشي فري محكمة كذب كريد حكم دل أه سيدو ولو وذاقل إن عيدا يدعو دقو سيسو سيدو كروحة وشيغين حكم سنة محمد حسين علمي أوه يستفر سيدو كدر بنكر الرعفان ما يدهر لها يا لجهر يا دل كاسي تونسيا كوا صوب النه دد مهاجرين عيد ما ذا إلى هذا حبها تونسيا يا شيخ يا هنا يسوه هلين لا لحمد أو أي بد صوت فتن مسؤولين كتسن عيد ما ذا يا وربعين تقول إن لحدا ميد أي كلا عين صدح رجع صدح دمرة كواس اللو بتبقى كواس اللي بتبادي إن أي قابن كعيد دد مهاجرين كنا سجدة حبها دل كاسي تليانجا عيد ما ذا إلى هذا حبها دل كاس يا بتبادي وحين الشجع إن أمسين إن يجران دت كلا أولي بدو أي سن صوت فين oo dad badan oo li baddo ku jira xafiiska xeerarinta guud ee dawladda hoose ee dalka Tunisia ayaa ogolaatay in meedadkani lagu aaso warkiina wanaagsan.